markii la igelinayay xornimada Soomaaliya intii ka horeysay iyo intii ka dambeysayba doorkee baynu ku ciyaarnay haddaan reer waqooyi nahay. Xorriyadii ka hor waxaa jirtay Cabdullaahi Ciise oo markaa ra-iisul wasaaraha, waxaa loo diyaarinayay dalka xorriyadii. Afar nin oo reer waqooyi ah ayaa kala shaqeeyey runtii diyaarinteeda. Labana maalkooday geliyeen oo Bar Ismaaciil ninkii lahaa baa ku jiray, labana aqoontooda looyaray ahaayeen, ayagaa qorayey, ayagaa tarjumayey, ayagaana garab fadhiyey. Markaa sida la soo sheegayna, markii la isku darsamay runtii reer waqooyi ayaaba tallaabadii ugu wanaagsan uguna weynay qaaday, ayagoo weliba bilaa shuruud kula shira koobay qaybtii kale Soomaaliya. Labada qaybeed baanu nahay, niyad wanaagii markaa lagu midoobay waxa horbuudka ahaa, horseedna u ahaa reer Soomaaliland, reer waqooyi oo ku horreeyay weliba inay qaataan xorriyadda iyo cid ku khasbaysay ma jirin. Cid khasbaysay ma jirin. Actually ciddii tiraada war ka jooga waa lala dagaalamayay, yacni sidii loo jibaysnaa beriga iyo Soomaalinimada iyo wadarnimada ku jirta, oo weliba iyagu ay doonayeen inay shanta bay isu keenaan. Waad ogtihiinoo sanad gudaheed wixii ka dhacay iyo sidii wax loo qaybsaday idin sheegi maayo. Markaasa waxaa ka dhacday markaa in marka inqilaab laga shaqeeyo oo xaqdoona weliba. Dhibaatadii berigaa bilaabantay anigu waxaan ogahay ilaa iyo iminka waa nagu socotaa, waata keentay in la kala guuro. Waxaa ka dambeysay, waxaan u malaynaya Soomaaliya waxaa ugu dambeysay doorasho xisbiya iyo qof cola wixii 1969 ka horreeyey. Yacni in la fahmaa la doonayo dadkii waxay la qabsadeen sistamkan Dr. Cabdifataax iyo cilmi ay ka hadlayeen ee aan xalaashaba ahayn kheyr dastuurigana oo markasta lagu soo celcelinayo dadka xaqooda lagu duulsinayo ee ah doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxay dhashaadee markaa madax dadban, sistam dadban gebigiisuba oo aan ahayn dastuuri oo aan sharciyaysanayn. Markaa generationna ku soo dhashay iminka ayadoon la aragba, yacni qof intuu meel galo wax doorta. Waanu joognaa ku berigii dowladda dhexe, intaad meel gasho ayaad sanduuq kaliya ugu tegaysaa meesha, magac kaliya iyo xisbi kaliya ku qoran yahay, option kale ma lihid. Waxaasa la soo maray. Inkastoo laakiin haddana reer waqooyi ay ka soo qaateen qayb la hadle dowlad dhiskii oo wasiirar ka ahaayeen oo ciidamo ka jeneraalle ka ahaayeen oo meel kasta kaga jireen. Dowladda sida ahayd, tooradda sida ahayd baa waxaa lagu dulmay markii dambe waqooyi. Dadkii xornimada keenay ee midnimada keenay ayaa diyaaradahoodii ciidamadii halkii ka kacayay, erbodada hargeysa ka kacayay duqeeyeen, ayadoo saasa haddana weli waan daba taaganahay midnimadii Soomaaliya. Waxa leenahay war annaka calanka iyada magaca Soomaaliya cid naga xigtaa ma jirto. Burburkii kadib waa ka qayb qaadanay, ama carta ha noqoto, ama imbagaati ha noqoto, ama jawhar ha la dego, ama baydhabo ha la dego, ama halkan oo khatara ama meeshii doonaha la tagay reer waqooyi uu qayb ka ahaa dibigeelada in dib loo soo celiyo dowladnimo Soomaaliya halkan ka dhalata. Waxaa markaa nasiib darro ah in maanta dadkii sidaa ahaa la yidhaahdo waa laydin talinayaa, ra'yi ma lihidin, halkaa iska fadhiisto, annaka waxaan idin goona qaata, cidda soo baxaysana annakaa soo saarayna. Taas horta runtii waxaan qabaa, waxaanu maanta isugu nimi weeyaan inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed. Annagu lama hadlayna madaxda keliya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. War Soomaalinimada cid nagama xigto, meeshan la joogaana waa Muqdisho, waa caasimaddii Soomaaliya wey, waa la wada leeyahay caasimadda. Qof kasta oo Soomaaliya adduunka marka la yidhahdo xaggeed ka tabi, wuxuu odhanayaa Soomaaliya. Marka la weydiiyo caasimadaadu waa xaggee, wuxuu ku jawaabayaa Muqdisho. Marka horta waa meesha idinka cidid ka lahi ma jirto, annaka intaa ku leekaanay ku koranay ku dhalanay waxa weeye cidid ka xigtaa ma jirto. Caasimada haddii meel kale loo rarayo halkeeda, laakiin inta caasimaddu halkan tahay Soomaali baa tihiin, waa qaybtiinaana ku leedihiin. Doorashada markay timaado waxaan qabaa anigu siduu sheegay Dr. Cilmi, waxa horta Soomaaliyeed waa laba qaybood isu timi. Qayb dhan baanu nahay, lama odhan karo qayb dhan ayaaba loo talinaya. Aan ku lahayna ma garanaysaa wada hadallada iyo watashiga iyo masiirka Soomaaliya doorashooyinkeeda meesha ku socdo in la yidhahdo qayb kuma lihid, horta wax waa wax kheyr dastuuriya. Sida la soo sheegay
عبد حاشي waa odaygayna ugu sareeyay ee la doortay ee Luqoyiya waa ahna magaranaysa afarta kursiga ugu sareeyay dalka madaxda ka ah runtiina nin la doortay unba kuma tali karo ku hoggaamin kareen nin la magacaabo kuma hoggaamin karo la fahmo way yurdi xisaab doorta iyo protokolka iyo systemka dawliga ah inuu kumarka qabyaalad iyo kala qayb qaybin kala qodob kuma taagnaa waxaan ku taaganahay oo ilaalinaynaa sida Cabdi Fadax sheegay kuraas ma aha waxaanu ilaalinaynaa sharafta iyo karaamada aanu ku leenahay ummada dhexdeeda iyo mataladeeda iyo waxaanu leenahay oo aanan doonin in la maamusho annagu ilaalin maamulna doonin marka halganka saaran wuxuu ka bilaabmaa markasta marka la kacayo waxa waa self determination waana adigu masiirkaaga aad mas'uul ka tahay haddii kale la haysta tahay qofka xorka iyo qofka adoonka maxaa u dhexeeya qofka xorkiisa isagaa tashada la haystuhu laakiin waa loo taliyaa oo masiirkiisa laga tiriyo waana soo aragnay intaanu dalkan joognay dad la keenayo dad laga dhigayo wixii la doonayo dad wasiira laga dhigayo dad ra-iisul wasaare ku-xigeena laga dhigayo oo inta la soo dejiyo intaaba qof reer Luqoyiya ma keenin dadka la keensanayay laakiinse maanta tiimkan idin hor fadhiya waa markii ugu horreysay ee reer Luqoyiya goonnu intuu istaagay ilaahay ma yeelayno in annaka doorashada garanaysa nalooga shaqeeyo oo naloo tilmaamo oo markaa naloo qeybiyo wixii soo hadha ma yeelino xataa aanu wax ku weyno muhiimadda waxa weeye inaan idinka idin noqono mitaal idin noqono idin tusno horta inaad dad jira tihiin dad wax ku leh meeshan inaad tihiin xaqna u leh ya rights iyo privileges midba waxa xaq u leedahay midna wax lagu siiyo weeye marka haddii baasaboor lagu siiyo wax lagu siiyo soo maaha war laga qaadi karaa laakiin soomaalinimada cid kaa qaadi karta ma jirto nin adigoo kale ah markaa ama qof dumar adoo kale ah oo soomaaliya sideeba uga shaqayn karaa adiga markaas siirkaaga doorasho cid xaq u leh ma jirto dadkan maamulaya doorashaduna madaxda xagga executive ka socota dee habsaboon socodka wanaagsan iyo dowladnimada iyo doorashadu inay si saxa u dhacdo ayaa wax la saaran yihiin laakiinse masiirka doorashooyinka reer Somaliland reer Somaliland baa ayaa iska leh iyagana ka mas-uula go'aankana iyadu ma gaadhi kara sharciyo siinaysa inay noo gaadhaan ma jirto horta saa loogaada weeye wala annaku teeda kale sida in badan uu guddoomiyaheennu sheegay reer Waqooyi ishaysta horta meeshan ma jiro waxaa ishaystaa waa dad aanu ishaysana waa dad doonaya inayna marin habaabayaan codadkaygana ay ku dagaal tagaan annakoona la weydiisanin waxa weeye markaa 7 iyo 10 kursi maamul gobolad haystaa ma jiro ya kuraas inta ka yarin ba dagaal ka dhacayaan maanta annakana tani maxaan la amusanna waxa weeye because waana number weyn laakiin wax ka dambeeya awood ka dambeeya aan la islahayn way jirtaa maanta laakiin awoodda kaliya difaacaysa kuraasta waxa weeye waa inta hayarada inta aad aragtaan odayaasha soo ku soo jira siyaasadda ganacsatada iyo bulsho weynta reer Soomaaliland maanta halkan isugu timi iyo kumanaanka magaalada jooga iyo inta maqanba runtii waana difaacdaan waxa xaqa u leedihiin oon hadhow talo laydin ku xisaabtamin oo inta xeerar boliis laynagu xaraysto iyo gaadiid dabadna wixii doona ka soo baxaan hadhow ma odhan karna markaa waana la jiiray ama waana la dhacay ta kalena idin sheegaya waxa weeye waad aragtaano waxaan runtii kaga baxayaa hadalkan ku dheeran maayo odayaashii hore dhameeyey saaxiibkay madaxweynaha dalka waqtigiisu dhammaaday xilkiisu dhammaaday mudane Farmaajo mid baan leeyahay isaga waana mudo isdhaqaana saaxiiban mahay isku background nahay marakan soo wada sooganay soo wada aragnay waxyaaba badan waqtigii dalku cirkaa mariyay markuu burburiyayna waanu joognay waa soo aragnay dhibaatadiina waa soo aragnay keentay kala dalisnimada qurbana wax badan waa ku soo noolaanay waa aragnay dimoqrasi macnaheeda ay leedahay waa soo aragnay annaka waajibkana saarnay ma aha inaan maamulno kaliya waajibkana saarnay nidaam wanaag inaan ummadayda u keenno ayaa lanaga doonayaa marka runtii ummadda soomaaliyeed ee doonaysa inay xuquuqdooda iyo xaqooda ka shaqeyso doorashooyinkooda fadlan farahana kala bax wixii wanaagsanna ku taageer sidii inantii goorta mishana xadda ahayd ay sheegtay waxaaba laga yaabaa inaan wax dhibaato bina dhexoolin marka waa mahadsantihiin ra-iisul wasaarahana mid baan leeyahay annaku runtii ra-iisul wasaaruhu dan baan noogu jirtay inuu guulaysto wax aanu ka qabno inuu guulaysto maadaama isaga doorashadii guud ee soomaaliya oo dhan annaku kaliyaba doorashadii guud ee soomaaliya oo dhan inay si wanaagsan u dhacdo madax looga dhigay annaka dan baa noogu jirta markastana waxaanu ka shaqaynaynay tiimka intaa ogtihiin malaha 8-9 heshiis baana lagaga baxay cadaalad waxaana la yidhaha annaka tiimka cadaalad iyo hufnaan cadaalad
sinaan inaan xoreyno haddii walaalayaasha la haysta ay jiraan xoreyno inaan anagu heshiino inaan doorasho loo dhan yahay oo idinkuna cod ku leedihiin inaanu samayno waxaan doonaynaa markaa saaxiibka walaalka ee ra-iisul wasaare Roble roblo waxaan leeyahay markaa saaxiibkay runtii waan ognahay shaqo aad iyo aad iyo aad culus ayaa hortaagan haysata diyaar waxaan ulannahay mar kasta oo guddoomiyahaygu mar kasta hormuud yahay in lala shaqeeyo maadaama heshiiska tendada uu sheegayo in la wada tashado isaga iyo guddoomiye cabdixashe iyo khalan inaan la shaqeyno albaabkaygu mar kasta waa furan yahay dadka mar kasta heshiiska laga baxay horta annaga ahay marka inuu arrintaas aad u ilaaliyo laynkiisa iyuu noo furnaado annagu deer waxaanu inaan la shaqeyno isagana waajib ka saarna waxa weye marka inuu xaqa ka shaqeeyo cadaaladda ka shaqeeyo aanu dulminin reer somalilan waa nin muddo soo joogay somalilan dhaqanka iyo hidaha reer somalilan na yaqaana soona arkay qaabka isku doorsadaan isku doortaan iyo nidaamka isku doortaan weliba waxaan kula talinayaa runtii inuu u hambalyeeyo reer somalilan doorashadii hufneyd ee ka qabtay imika dhowaan golayaashooda waqooyi uuna ku dayo taasoo kale fuliyo mustaqbalka insha allah gundhig u noqda yani maanta bunmanbot anagu samayn kari mayno laakiin tanu inay gundhig u noqoto is-aaminaad soomaali is-aaminto marka waxaan kula talinaa runtii cadaaladda ka shaqee ta labaad fulinta heshiiskii may 25 ee tendada ka dhacay fulinta heshiiskaasu waa heshiiskii aanu ku galnay meesha ku nimi madaxda dalko dhan ee ka ahayd markhaati shacabka soomaaliyeed markhaati ka ahaa qoraalkana laga soo saaray taas inuu fuliyo waan la yaabannaa heshiiska runtii waxaa fiidka loogu gudbin waayey guddiga doorasho ee federaal waa kii hanti hagi lahayd weeye ummadda kala saari lahayd halkana waxaa ku qoran da sideedda xubnood inay isdoortaan ayaaba si cad ugu qoran marka inuu fuliyo heshiiska diintanaana faraysa inaa wixii lagu heshiiy qofka muslimka uu fuliyo marka waxaan odhan lahaa insha allah aan ku soo gabagabeynaya hadalkayga anigu waxaa helinaa kala hadla runtii dariiqa dheer iyo halganka loo soo maray iyo maanta meesha la marayo inaanay annaka maadaama joogitaankay horta inaa fahamtaan weeye wasiirka soomaaliyeed ama xukuumadda soomaaliyeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare wuxuu wax ku yahay midnimadeenna maalinta reer somalilan halkan joogta ay ka baxaan horta waa inaa fahamtaan hadday idhaha anagu bannaankaasaan istaageynaa qofkaas ma noqon karo madaxweyne soomaaliyeed xildhibaan soomaaliyeed ama wasiir soomaaliyeed ma noqon karo sharciyan marka muhiimadda aynu leenahay waxa waa mid ka weynta ay ku fadhiyaan muhiimaddiina na fahamtaan weeye maanta annagu waxaanu dabadda u istaagnay waa geli karnay gudaha dhiil waa geli karnay heshiisi waa la geli karnay hoose laakiin waxaanu ognahay meeshayna geynaysaan ognahay idinkana inay dulaynayso anna kalena dulaynayso walaalaheena waqooyi joogana inay sii fogeynayso dhibaatana u keenayso marka runtii waxaan kula talinayaa madaxda soomaaliyeed ee waqtigooda dhammaaday ee laakiinse u xil saaran doorashooyinka iyo inay habsamay socodkeeda ka shaqeeyaan inay runtii ka fiirsadaan inay dulmi u geystaan ummadda soomaaliyeed oo runtii labadii gurub ay isu tageen mid ah ayaan kula talin lahaa idinkana waxaan doonayaa inaad noqotaan ilaaliyayaashii heshiisyada in la fuliyo mas-uuliyad weyn baa idin saaran inaad ilaalisaan annaguna waxaa nalaga doonayaa inaan xidhiirka adkeyno idinla socodsiino meeshay wax marayaan aad baa ugu mahadsantahay runtii kasoo qayb gasheen wixii imay ka dambeeyna insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay soo hadeeyo madaxda dalka oo ay kusoo maaragtay ay dariiqa saxa a saaraan doorashooyinka somalilan annagoo la taagan waa mahadsantahay